maalintii shalay toddobaadii subaxnimo waxa uu shil gaari ah wadada u dhaxaysa Boorama iyo Seelac ku galay wasiirka hore ciyaaraha Soomaaliland Cabdisaaq Waaberi Roble xilli uu socdaal indhaindheyn uu ku tagay magaaladaasi Seelac siduu wax uga soo ogaado xaaladda ay dadkaasi ay ku sugan yihiin wasiirka ayaa xaaladdiisa caafimaad waqtigan ay tahay mid degan isla markaana saaka booqanay ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah nooga bixiyay shilka gaari uu galay xaaladdiisa caafimaad waxna uu yiri gobolka Seelac baan mudqana u yar socdaalay si aan u soo eegno bal xaaladda dadku ay ku jiraan iyadoo aanan ku noqonin sidii doorashada ay ku dhacday inaan bal dadka xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo indhaindhayno dabadeedna baabuur gaari aan wadanay markii aanu jidhi dhaafnay laagta maroxdana aanu gaarin meel howlaha xargigan la yidhaah ayaa dee qadarkii rab nagu helay halkaas buu ku dhacay ku rogbaday subax toddobadii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay alxamdulillaah waa dhaawacaygu still weli ma kala cadda oo baaritaankii baan hadda iyaa lagu jiraa waxaan u malaynayaa gurbadkii horreeyay wax nooga yimiday Boorama afartii galabnimo waxaa ka dhacay xagaa siifada waxaanu ku badbaadnay gaadhigu oo biyo badani noogu jireen xalla waxtada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin waxaa nooga soo horreeyay nin daryeelaha oo saddexdii galabnimo noo yimiday oo jidh ka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay sidoo kale Cabdisaaq Waaberi Roble wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa wax uu si weyn uga deeriyay xaaladda jidhxumada ee wadada Boorama iyo Seelac iyo sidoo kale gurmad la'aanta halkaasi ka jirta waxna ku tilmaamay laakiin taqadaran wax weeye yacni dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan oo haddii wadooyada meesha ka jirta jidhxumada meesha ka jirta xilligii xagaagiina ay tahay oo habeenkii baabuurtu ay marayaan haddii gaari agsidaan ku helo oo maatida la socota waxay la tahay in duruufta kale dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla ee dadkaasi ay ku li'aan doonaan ugu dambeyntii wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Cabdisaaq Waaberi Roble waxa uu fariin u diray xukuumadda Soomaaliland waxuna ugu baaqay in jidhxumada halkaasi taala iyo xaaladda adag ee halkaasi taagan ay xukuumaddu intii karaankeeda ay wax ka qabato marka kulli waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi indha si dayman naxariis leh inay mataqaan ay ku soo eegto meesha lana hawlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood mooddo inay geedaha iska hurdaan geedaha hoostooda waxaanu u malaynayaa qolo laba gaari oo safety children u shaqeeya waxay joogeen baa laygu yidhi wadajir meesha la yidhaha way iska hurdeen waa loo sheegay shilin halkaa ka dhacay mid yidhaa gaadhigayga kululaanaya iyo mid yidhaahdo shidaalan ku dhaqaaqaba ma haysto taasina wixii ay u joogeen way ka baxsan tahay marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasiiba wasaaradda caafimaadku inay arrintaasi indha dheer u yeelato maxamed xasan ismaashid bari telefishanka ariel magaalada Boorama.